kulanti wacan oo wanaagsan idii ilaahay intiiba daawadayaal meel kasta joogtaan ku soo dhawaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo karay habeenkani caawa qodobada warka ugu door korona idinku helna waxay onayaad ayaa iyadu dhaqaajisay howlalo ballaaran oo lagu sugayo ammaanka biyaha ee dalka iyadoo sidaasina samaysay warshad sifeynaysa biyaha qaybta dalxiiska jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ah goobta lagu soo hurtay caalamku isha ku hayo in uu u dalxiis yimaado sidadad shacabka ayaa si aada u daneynay kenyana waxaa la sheegay in dowladda kenya ay go'aamisay inay horumariso wax soo saarkeeda xagga avocadada la cuno qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawadayaal aad kula socon doontaan warkeega habeenimo imikana kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan jamhuuriyadda Jabuuti oo leh badbaaxad leh eebana ku manaystay haddaba waxaa Jabuuti laga hirgeliyey warshad iyadoo sifeynaysa biyahaasi badda si looga miro dhaliyo biyo ay dadku intifaacsadaan oo ka haqabtirta qaybta biyo la-aanta iyadoo nagsoonahay in dalkeenna imika ay soo gaadheen biyaha ka imanaya halkaas iyo dhagaale bal qormadan isha aanu ku qabano inoo soo eegay maxamuud burxaan biyaha waa qayb ka mid a nolosha maalinlaha ah waana kheyraad lagama maarmaan oo horumarinta helitaanka biyo ilaalinta kheyraadkaasi la heli karo iyo is-cusboonaysiiya ayaa waxa ay tahay mid ay ka shaqayso dhammaan xukuumad kaste qiyaastii biyaha cusubi maaha mid ku filan oo buuxinaya rabitaanka maalinlaha sidaas oo ay tahay xukuumadda dalka ayaa waxay hirgelisay siyaasado kala duwan oo qayb ka ah kheyraadkaasi dabiiciga ee dalka gaar ahaan dhanka biyaha madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geele ayaa waxa uu guddoomiyey munaasabadda dhagaxdhiga warshadda loogu talagalay inay safayso biyaha badda oo looga gol leeyahay inay soo saarto 30% biyaha cabitaanka loo isticmaalo waa hindise qayb ka ah barnaamijka la dagaalanka biyo la-aanta markastana waa mid ka mid a ujeedooyinka ugu waaweyn ee xukuumadda warshaddan biyaha waxa ay hoos u dhigi doontaa haraadka iyo biyo la-aanta bulshada iyada oo ay dadku ay heli doonaan biyo waxaana loo doorbiday in laga hirgeliyo oo laga dhiso warshaddaasi dooraale waxaana ay safayn doontaa biyaha loo cabo cabitaanka waxaa xusid mudan qaabkee ayay u shaqayn doontaa warshaddan biyaha waxaana ay samayn doontaa biyaha badda ku jira si ay muwaadiniinta ugu suura geliso inay helaan kheyraadkaasi waxaana ay samayn doontaa biyo waxaana goobtaasi lagu rakibay qalab teknolojiya oo tayo wanaagsan leh biyaha waa magaca guud laakiin waxaa jira laba qaybood oo ay u kala baxaan biyahaasi oo loo sharxi karo waxaa jira biyo aan cabbi karno iyo biyo aan cabbi aan karin oo nadiif aan ahayn inta badan dalkeenna ayaa waxa uu leeyahay kuwa aan cabbayno oo nadiifa kuwaasi oo ka mid a kheyraadka dhulkeenna ku hoos dugan ee rabbi uu ku manaystay 2014% dadka ku nool adduunka iyo kuwa gobolka ayaa waxaa jira walwal ku aadan biyo la-aan laakiin 40% dadka ku nool dhulka u dhow xeebaha ayaa waxa ay qabaan arrin wanaagsan waxaana qayb ka ah aragtida madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geele inuu xoogga saaro xamiga ku ah horumarinta howlaha nolosha dadka reer Jabuuti oo ay qayb ay ka yihiin in la dhigo qorso wanaagsan oo nolol fiican loogu abuurayo islamarkaasina ka qayb qaadanaya wax waliba oo ku aadan arrimahaasi iyo weliba isbedelka cimilada intaba dalxiisku isagu waxa uu hortaba ku haboon yahay in aad gaarto dalkaaga ideylahaanti marka hortaba waxaa laga hadlayaa waa jamhuuriyadda Jabuuti Jabuuti waxaa ku yaala goobo caalami ah oo si aada looga yaqaano caalamka sida lag casal lag cabe sablablon iyo weliba rekan bareenka oo isagu soo gaaray dalkeena gaar ahaan carta goobahaasi oo dhan waxa ay soo jiitaan dalxiisayaal ka kala yimid daafaha dunideeda sidaasi awgeed dalxiisku ayaa xukuumaddu awlowiyad gaara siisaa balse ummadda reer Jabuuti badigood ma daneeyaan in ay gaadhaan dalka ideer ahaantii oo ay u dalxiis tagaan halka ay dad shisheeyeena ayagu soo gaadhaan haddaba si aan wax badan uga ogaano quruxda dalkeenna ertadee waxay soo diyaarisay warbixino aad u cajab badan oo ay ku mawsuudaysaan haddaba la socod wanaagsan qormooyinkan daawadayaal deegaanka lagcasal waa deegaan kheyraad iyo dalxiisba leh oo ka mid ah goobaha ugu muhiimsan jamhuuriyadda Jabuuti hal saac iyo badh ayaanad ku gaadhi kolka aad ka baxdid caasimadda
دیگان کلگ عسل و هاوقانی کویهای آیه با حکومت استی ملح عادو فرابدن و آنکو تعلم بد داغو ملح بدن دنیا و آنگاب ایسی ترا بدن اگو سهیرتن دل حسیاشو و آنگاب تو حسیسا دنیا و هاین بد کو حسیسا با قلی صدح یکتن متر سیدان صورتم با کار کنن و هم وقتا برتر دکوبا آه گاب او کارها ولکان کو یه گاب تعلقم گاب و گفتال خراب دن آخر مرکنا مدح وینها جمهوریت ده و دن اسماعیل عمر گیلی ایا کهر گل نیه دیگان کالگ عسل لب ورشدود او حسوسار له او کلا آه ورشده سب معدم تا برمیر دسودیم ک کسامین است و حیاب فرابدن او کل دوبل یه ورشده سود کستیگ و آن عرقتی ده آخر مرینت ایهیسیگ سنت کلابدا کنیشانی استون کار دیگر کبله و گاب تاریخیا ولگ عسل اجرا 60 کیلومتر و آن گاب تاریخیا وقتی امکالگ چوگو 100 میلیون آسانه ای قروم خورکن نورانچرین و هانوی کسیالا استامیه یه نشقدیه لگو کرنه یه قروم هاسی خوره و آن گاب ایسوین اوسو هرتن در حسیاش عالم کو آینت بدن ای کورت امیداد کرد چبوتی. سی آد اوگا دی دیگان کلکابی و گاب لاسی مرو باروین ایه مگاله دا حرون قبلیت که دخل دیگان کلکابی و هاک جربیو کلول او یو کوکا صابو خمدول که هستیسا او ایو دلحیسی مادین داد فرابدن بیه هاسی ایانا انتا بدن لگا ارکین دونیدا ایه دا او گاب تاسی لگو یقانو او ای مرین اتهای سفر دا کلدوین ایداد کرر گوراگا و آوسن مدن این دیگان کلکابی او کله او دونید یهی که کلیه وانا تکنته این لگو مطلو فلین که آنکه ایلو یقانو پلانه دیسنش و ها سیدو کله کنول دیگان کلکابی نوعیه ده کل دوین ای نورها هات کلالا یه حویانا کلبا وانا گوب ای که اگدو دهی سهرین تا دلکینو لو داگو ایتوپیا کلکا قرح دعا ای عد عد دا ای قبطو بورها حلکاسی کویالا و ها ای تهی گاب سی آده و قرحان و آن لامید هنگ کوه. نوسویی مصطفی حسن، بلکه نو حسید کلوکیال که ما فرابند سید دای یه مقدول عدد کار اوجین گابه ای کیالن رسیار تدی و حیمان تدی صادی رسی قرمای کنات کجبو نیسان قرحت دلکه نه یه وحیابها و هدن کویه و تنی لسعود نکس. دای وحا ای کوتالا گاب و نکسن دلحیس که یک نولاشه این تبع وحنا ای آد و هبانتی حق دلحیس که و ای لیه دهی بول بعدیه عجبتن مرکی قرحه صابح ده و عصب ایه قبری جبوتی وایو وحا ادکو ها بریسته درتا یا دوکی او قبو سیدو کلبان کوالانا وحا ای هدون کوتای بیرو و ای کبحان تمرتا کندون قیمها کلی دل کار مرنا با ایلاو ماینو بورت گدا و این در درکی ویه کنت دو بقالی کنت متر کنف عیدی سته نعوق قویه بوینه کمان استی کنن ولیین حیوان کندون آدر جنگ آ بورت دای و در درکی ویه کنشام بقال آم متر آیا آ هفت آفریکا گودم بس اکنون تکوادی صحرای و حنا کنول حیوان کندون کواسوی کمی دیین دایرک یلید بیدا iyo qaar kale oo badan halka geedaha ka baxa beertaas ama keyntaas lagu qiyaaso in ay yihiin 360 geed oo kala duwan ana jaan qaada haddii cimiladu sidoo ay tahay waxaana ay kaga duwan tahay qaybaha kale ee dalka ma aha keynta day oo kaliya waxa ku haboon ku noolashaha ama dalxiiska waxa kale oo jirta sida burta goda mabla gaarka Muuse Cali kuwaas oo xaaladood aad wanaagsan tahay Muuse Cali ayaa dhalinkeedu dhan yahay 2212 waana goobta ugu sareysa jamhuuriyadda waxaana hoosteeda ku yaala beerta ugu yar aadna loo aqoon ee Magdul oo noocyo oo na aw qabuule ee sanadka oo idil marnaba ma nabad kurto taasoo shinnidu ay ka faa'iideysato kana samaysato malab aad u fara badan oo macaan malabkaasi ayaa ah مرابك اوغو ماان اللغاه لو دالكينا سيدو كلا مبلا ايا اه دول بالار او ادحيا لبادا قبل اي تجبري اوبو وحانا اي كو مغا دير تحرا مبلا وحانا اي كو تالاتو لوينك علوما سيسمو اعيلو سيلو يريدما
بس وقتی دادم به واحد صفر صاره سبدال که عمل داد آوی ری روبل که ایوسی دو کله رول که آوسونه بذکره و حالی که کوبان تهی دحل آد اومهیمه آوی کجران معیده بدیه برین خیرات کوگا و حنا سبوقه سبدال کاسی عمل داد کل قاید دادوینه یا کل که حجم ده حیوان نده قابب که کینت امبله وحا كجرة عداد سحوغن سيدوكالي لقدقا غيدة آدمها ايا وحيا لأوغيستا او ايو باهيهين حيوانكا يغو كنوال كاين تاسي يدور جوكتا كواسي او كوريا جيدها اي هارسادان كونا ترمان تسال اهان مفلا وحي هودان قوتاهي وحصو ساركا ملابكا بلسمركا اي قوين ايان جيدها داد كاسي كنوال وحيا غو استعمالا وحيا بفرابنا سيدا اوضا ويكغو اوتان حيوانكا إن أي كعنان حوله با هودنا وميد آد وقبو أو أي سئاد أه وقفا إدستان دادك دالحيس ياشا غار أهان كوا روندونيغا كونا فرحا قبو غاسي ودابا إسكو غيو دالكينا وحا أوليهي غوبا فرابدن وكوا هابون دالحيسكا markeega caawo waxa aanu ku soo qaadanay qormooyinkaas iyagu sida aad ku uga hadlay dalxiiska hadaba waxa aan si toos ah khadka telefoonka ula xiriirayna agaasimaha wakaaladda qaran ee dalxiiska alo alo salaam aleekum wa aleekum salaam wa rahmatullah mudane agaasime su'aashida ugu horeysa waxa ay tahay sidee baad u aragtaa dalxiiska ee aragta dalxiiska talaabada ay ku talaashatay RTD oo ay dadka ku fahansiinayso iyo aayaha dalxiiska inta ha walaal horta markii ugu horeysay aad baad u maasantay gaad aad u aasimteen khadka telefoonka warbadan aad soo diyaarisheen wallahi waa qurmo aad iyo aad u wanaagsan aad iyo aad u qurux badan oo maaragtay wadankeena tusaan nicmad iyo maaragtay qurux badan ee quruxda badan ee wadankeena maaragtay ka jira een sida tagteena aad ay maareeyeen sidii weyn aan maanta in dadkeenu aanu wali ka faa'iideysan marka in waxa weeyaan in waxaan ugu dadkeena waxa waa inagu horeeyaan dadkii wadankooga garan lahaa oo wadankooga soo daawan lahaa waayo in waa yar nasiibari dad shisheeyo imanaya oo wadankii naga garanaya marka in dadkeena waxaan ka codsanaynaa sida tagteen inay wadankooga ay bartaan goobaha quruxda badan ee caalamka laga garanayo ay bartaan oo maaragtay waa nicmad Ilaahay uu siiyo maaragtay aan ku maaragtay aan ku adkeysanayo aan ku maaragtay ka farax barsanna maxaa idin qorsheysan adiga oo mas-uul ka ah xafiiskaasi wakaaladda qaran ee dalxiiska balse maxaad umada aad ku waanin lahayd shacabiga reer Jabuuti gaar ahaan kuwa iyagu dhaqaalaha haysta maxaasi aad ku oran lahayd haday noqoto daryeelka goobahaasi oo mararka qaar ba la arkaa halkaad waa dalxiistigu waxyaabo qashina maxaad ku oran lahayd ha suuhaarin wallahi horta marka ugu horeysa in nasiib dari waxaan aragnaa meelaha goobahaas oo maaragtay dadku reer Jabuuti aan noqdo amba qanin ajaniba noqdo markii soo booqdaan ama soo daawadaan inay khashiga iyo xashiishka ka tagaan waxa weyn in waxa weyn nicmada Ilaahay uu siiyo lagu faray adiga sidaa wal haysta marka hadii kala ma shaad qiimihii ay lahayd ayaa wax ka naqsi doona marka dadkeena waxa ka codsin lahaa in ay meelaha ilaaliyaan ay dhowrtaan wixii khashina waa inay jiraan rafaayada soo socda Britola ay gunu maareeyay ay oo ka fikiraan oo ay maareeyay in maareeyay ay ku faraxsan marka in dadkeena in waa inay wallahi wadanka ay ku faa'iideystaan dadka maalqabeentana waxa weeyaan in waxa muhiima inay ayaguna in mashaariicdooda in mashaariicdina horumarka dalxiiska ay maareeyay ka qayb galaan oo wixii in maareeyay in macni iyo macluumaadna anaku waan garab joognaayo waan la qabanaynaa si ay mashaariicdooda u wargalaan waxa in imanka in tusaale ahaan in waxaan ku dhow afar boqol oo kilomitir oo litoral oo bad ayaan haysanaa laakiin dii wax maaragtay in mashaariicda dhinacaas si jira aad iyo aad bay ugu yaryihiin haddii noqotana waa sidaas leeg ya meel kastaba waxa maaragtay in dhowr mashruuc baan maaragtay laga samayn karaa marka dadkeenan waa inaan joorta in ay ugu horeeyaan dadka ka faa'iideysan lahaa maaragtay in hantida in dalxiiska in wadankeena yaala
أديات بدو ما سنتهاي وحواها اسمان عبدي أقسمها وكالة قرن إيه دلحيس كوسو كبوري إنه مدرر شبوتي أي مال قشتان قارهان قوة دقالة استه قيبة دلحيس كسلم رهان تاسينا أي دريالان هدي أنا كوسو عنا وراركة دلقايد وقيبة تهاي بلارين تمامو القبلتك بلحو وحلقة فري قوب أي دادكو كقادن قارهان وراقها دلشو أكت دنسونسكا هذا هو شلي إريدها لفرة جوبتاسي لوجت لقى ليه إن أيك قاتن ورقها للاشة الله بدنا وح سو هندسي قدوميها مملوساتك قبل كتجرة عمر حسين عمر وحنا إلا حريدة وجدوين كا لوجد وين يه مملكة دولة شعبينها رجوبتي قب كستيكون ليهن تاسنا وح أي قيب كتهاي برنامج كا بلارن تا مملكة دك دكان جوبتاسي يا يجو أد وجبوي ورقها سيد للاشة اللوجو في جوب تاسي قدوميها مملوساتك تجورة أيها إسوع وقت على قلي إن ذلك فإستن تتكونال تلوين كبرحو يا جربتو قاسي أسي أد أنا أي أسود وين مسؤولين تا قبل قاسي عقاشة أنا رادو كم دي هاي علي الديني يو وضيع نقامات كا نلين تا إيو هوين كا كنا هم بلي قدومي هم مملوسات كا بلنقات كيو وفري يهندسها إن لافرو حافيس ورقها دلشو أي كقادن كران أددك أكون طولو ينكاسي قيبنا كأه برنامج كبلارن بلارن تا مامولك وحسيد وكلال كاسي كهالي قدومي هاما مولوسيد كقبل كتجورة ويشاقو الشيغي إن حافيس كان أني ردها أفرني أي تهيبوري دلبك أمبا وحسوو جدي مدحوينة هينديسا وسوو جدي مدحوينة جمهورية دمودان إسماعيل مرقيلي أو أح إن لو دوويو شعبيغا وحيابها يوبهين مامول كدولة دكاني أي تهي وراقها دلشو إن لقرسيو تولين كبالحو يكرافتسن سيايو فضوديان دكان قوبها سي إن أي هلان وراقه قال لنا شو وبدك سلام رهان تاسينا لو قرر كرس الدقسة وحبر شدة وبدك تاسينا وحاي قيب كتهي بوري عطسيو ينك كي عطسيك كي يمدي دك دقن تولو ينكاسي ويغو مانتنا وبغي قدونك وراقها سي لغو تلقالي إني كفاي ديسان لغفري دورا وراك عالم كأن إذن كهينا وحان كسو هرومرنين دالك كينيا دولد دالكاسيه عيا وحايقو آمسايين أي هرومرسو وحسو سار كيدا عمناداق أرهان أفقادة فالله تاسي كبادن ناصر عمر أيه دكاسيني ما تسانيت فادو صلاحة واسطة ودولد وراكا قدر كورن حيقا داق مدين دولد كينيا عيا وحايق شيغيسا إني حوديريسو عارماها كسو عفسان قضاء لكا سيديا يوغار اللهيد اسكو فلاشو قدعانيد da geedaha la gaar ahaan geedka loo yaqaan avocado kaas oo faa'iidooyin fara badan lagu sheegaysta ay sheegtay dawladda Kenya warbixin ay ka soo saartay xagga geedkaasi gaar ahaan oo wasaaradda xagga qodalka uu qaabilsan dalkaasi Kenya waxaana sidoo kale ay sheegtay dawladdaasi Kenya inay ku rajaynayaan sidii geedkaasi loogu qaadi lahaa dalalka qaarada Afrika sidoo kale caalamka dalkaasi Kenya uu gaari lahaa isku filnaansho taaman gaar ahaan arrimaha ku saabsan qodalka ido dunida aan ku soo dunida ay ku soo fooleeda wasta ay sheegtay warbixinay soo saartay xukuumadda dalkaasi Kenya xilli abaaro baasan muddooyinka u dambeeyay ay ka jireen wadana fara badan oo geeska Afrika dalka Cote d'Ivoire wasta wararka Afrika uu leh ayaa waxa xal uga helay hoos u dhaca laga dareemay xaga suuqa kakaooda bal faalinta si gaar ah wasta sheegtay geedkan loo yaqaan kakaooga ama shakoolaha oo isagu u dhaw waxa uu yahay dalkaasi Cote d'Ivoire dalka ugu horeeya adduunka ee dibadda u dhoofiya waxana uu ka mid yahay 420 dakhliga dalkaasi Cote d'Ivoire ama PIB-ga dalkaasi sanadkii ayaa waxa inta u badan ay ka soo baxday geedkaasi hadaba dawladda dalkaasi Cote d'Ivoire gaar ahaan hay'adda maareynta geedkan loo yaqaan kakaooga waxay sheegaysaa in hal dhibic 7 milyan oo tan iyo bilowga sanadkan dibadda ay u dhoofisay iyadoo qiimaha
سعرك جيت كاسينا كأوج الله يقان هذا وكم وقضى هو صداع وين ساد درت دولة كديبار وحاي شيء جسم إن أكو سمعنا شديبو هباين يدوس شدي أيوة فائدة لهاي سدة البلاد نقصوا عدن سعر كجيت كاسيو دبدا أي أوقع ديسهم وعنا سدة كل دولة دل كاسيو كديبار أي سعر تور بعين شيء جسم إن هوس أي ولد جيسو ترادا عن بعدد كديبدا أيوة قدم شدي سعر كجيت كاسيو كأوج كر ووك إلىها أو دولة كديبارنا أيوة لأن خرج برا بدن أو كمان لقالها دل كاسية كوديفوار دولة كوديفوار أيها وحى أي كم تهاي دل كأدون كأجوه الرجاء أم دل كأجوه الرجاء دون كيد جد كاسية بدأ أدرى كاسو أشكتي إن بقول كي بكونتن لعكت كصعب حدا أي كبتو لقالها إذا كبع جناسي دل كاسية كوديفوار أضرب كود بيان كسو قادني نوركنا وحى وي هاي إكران وحال الشيريه إن أي رفشدوه أي مانتا أكد عيني ذو قيبنا كأه حسكا حرية دالكاس دالكان إكران ودالكو يلا دالكاس الرهار يروب يشتو كلميدو كرهار يروب يدولة دي روشكا بلاناي دي سوفيتيكا بربورتي دالكان وحا وكو حروبي دولة دا سوفيتيكا عدان وحا مانتا لو دبالدقين تدبالاتا سن قولة دي كسو ريتي مركي دالكاس وقاتي حرنة مديسا دبالدق حسكان وحا ورانكو يشيغان إنو كسو بيجمي حلي دالكاسي لما قرب أو هاي isku hayaan gaar ahaan dalalkaasi reer galbeedka iyo sidoo kale dalalkaasi Ruushanka iyadoo oo qayb ka mid ah dalkaasina dagaalo wali ay ka taagan tahay colada ku jirta gaar ahaan gobolka la yaqaan Lugansk iyo Donetsk oo ka bare dalkaasi Ukraine waxaan lagu soo waramayaa caasimadda Kiev ee dalkaasi Ukraine in maanta ka dhacay dabaaldeg ballaaran oo military ee kaasoo ka qayb qaatay la taliyaha koobaad ee madaxweynaha dalkaasi Mareykanka ee Donald Trump ku dhahan dawladda Moscow waxa ay sheegaysaa warbixin ka soo baxday in dabaaldegaas uu ka arin daandansiya oo xadhan ah qaranimada iyo sidoo kale qadiyada hadda ay isku hayaan midowgaasi reer Yurub iyo sidoo kale dawladdaasi Russian ku dhinac kale dawladda sidoo kale Kiev ee Ukraine ayaa iyaduna jeestida waxa ay sheegtay in dawlad Tuscan uu yahay kii ugu balaarnaa ee qabtaan dalkaasi tan iyo markii la riday ee madaxweynihii hore ee dalkaasi isagu ahaa pro Ruushka sida afka qaraad lagu sheegay buu dajarsanaan halkaasii Ruushka loo ahaa isagu la riday sanadkii 2013kii gudahaan xilliga wixii ka dambeeyay dalka Ukraine waxa cagaha la galay xaalad cakiran iyadoo gobolka Crimea Ruushka uu qaatay ee bariga dalkaasina wali ay ka taagan tahay colaadada u dhaxeysa ciidanka dalkaasi iyo kooxaha taageeraha ka hela dawladda Ruushka lagu magacaabo inay u dajaran xagga Ruushka adiyad badu ma san tahay Nasir Umar daawadayaal waxa intaas ku idil war wixii dalkayd dibadda naga soo gaaray intan warkano kala kulmayna waxaan idin ku dhaafayna dhamaantiin ba sidaas iyo nabadgelyo.